madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka reer Soomaaliland wuxuu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka waayeelka aqoonyahanka siyaasiinta qoyska iyo qaraabadii asxaabtii iyo shacabka reer Soomaaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuun Xasan Mowliid Axmed oo ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ku sifeeyey oday siyaasi ah oo kasoo qayb qaatay dib u dhiskii iyo nabadayntii Soomaaliland, kaasi oo door muhiima kaga jiray isagoo soo noqday wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee waqtigii Allaha u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahin Ciqaal ahaana safiirkii dalka Faransiiska iyo Jabuuti u fadhiyey, waxauna xukuumaddii Axmed Sinaayo uu kasoo shaqeeyey qeybo kala duwan oo dowladda. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxauu marxuunka uga rajeeyey inuu eebbe ka waraabiyo Jannatu Firdowsa, Samir Iimaanna ka siiyo aqoonyahanka waxgaradka waayeelka iyo qoyskii qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay iyo guud ahaan shacabka reer Soomaaliland. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Raadsan TV, Hargeysa.